shirkan ballaaran oo ka soo qayb galeen dhammaan mas'uuliyiinta iyo maamulayaasha kala duwan ee dugsiyada saddexe iyo sare ee kuwa dawliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahay intaba ayaa waxa shir gudoomiyay wasiirka wasaaradda waxbarashada Talin Siroy Weeliyan wasiir dowladda wasaaradda waxbarashada Agaasimaha Guud gudoomiyaha xafiiska imtixaanka qaranka agaasimayaal iyo xubno kale oo ka mid ah kormeerka guud ee wasaaradda waxbarashada Talin Siroy ugu horeen mas'uuliyiinta gobol Kamaroodi Jeex ayaa ka warbixiyay xogaha kala duwan oo xafiiska kormeerku ka soo saaray kormeer dhawaanta wasaaradda waxbarashada Talin Siroy ku sameeyay dhammaan dugsiyada gobolka Maroodi Jeex kaas oo lagu kurgalayay barnaamijyada tayeynta waxbarashada ee wasiirka wasaaradda waxbarashadu ka soo saaray wareegtooyinka kala dambeeyay intaas kadib laagaasimaa guud ee wasaaradda waxbarashada Talin Siroy professor Cabdi Cali Jaamac ayaa iftiimiyay in wasaaraddu ay ku shaqeyn doonto hanaan maamul isla markaasina ay awood fara badan yeelan doonaan gudoomiyasha iyo qaybaha kala duwan ee wasaaradda si loo dardar geliyo hawlaha shaqo ee tayada waxbarasho marka wasaaradda waxbarashadu ma eegayso gaar baa loo leeyahay waa dowlad markay noqoto waxyaalaha caynkaas lama eegayo waa ardaygan waa arday Soomaalilandra waxa weeyaan lama doonayo ardaygan in la caameeyo wasaaraduna u dulqaadamaysa in la caameeyo waxaan runtii imika aan intii hore qaadanayseen in sheegay warbixinadii iyo magaraysa xaruntii baan ku dhex jiray hadii beed maayo imika waxaan doonaynaa agaasimayaasha in ay qorshahooda soo gudbiyaan marka agaasimo kasta waxa weeye qorshu soo gudbinaya ay ario kasta qorshu soo gudbinaya qorshahaasan kula xisaabtanayna gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka ayaa isna madashaas waxa uu ka soo jeediyay fariimo kala duwan oo la xiriira imtixaanaadka sanadkan soo socda oo uu tilmaamay in hore loo soo dhigi doono isla markaasina ay waqtigan bilaabmi doonto xugururuntii imtixaanaadka soo socda imika waxaynu ku jirnaa December waxaan soo jeedinaynaa in imika documentiska ardayda loo diro hadda haa waxaanu sugeynaa oo keliya intaanu go'a heerka wasaaradda ka yeelan madaxda sare maanta waxyaalahaanu halkan bay ku qoran tahay oo kayda hadduu wasiirku noo saaro way diyaar garaysay foomki way yaalaano waaba la idiin soo qaybin iskuulada inaan idinku keenay idinkana dhib baad sheegtaan mar walba oo ah xagga waalidka haa oo yacni aad waalidkaad u taag weydaan waxaan jecel idinkuna waalidka imika ku sii bilaaba wasiir dowladda wasaaradda waxbarashada Talin Siroy Maxamed Haaji Aadan Cilmi ayaa isna iftiimiyay in dadka halkan isugu yimid ay yihiin labeentii qaranka isla markaasina looga baahan yahay inay soo saaraan dadkii dalkan maamuli lahaa isla markaasina ay xil iska saaraan mas'uuliyadda ay hayaan 25 sanadood ba aynu iyo ka badan baynu imika hawshan soo wadnay waxa halkan fadhiya dad aad iyo aad u qaali ah oo ku soo tabcay oo ay aqoontu halkan soo gaadho oo public iyo private ba ka soo shaqeeyay oo mudan in loo abaal mari la abaal loo abaal gudo ama loo mahadnaqo ama Ilaahay loo weydiiyo dambi dhaaf iyo ajar ayaa halkan fadhiya oo badan kuwa waynu mahad celinayna waayo mar baa daasad lagu fadhiyay mar baa dadka loo yeedhayay mar baa dariiqa uu laga soo xireynayay maalinba heer bay maris halka aynu marayno mar Ilaahay baynu ugu xamdiyeynaa oo ugu shukrinaqayna waayo dhammaan iskuul ardaydu qalin bay sidataa buug bay sidataa kursi bay ku fadhidaa nabad bay ku imanaysaa oo kaga dareerisaa galaas waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo taa Ilaahay baynu ugu mahadcelinayna gabagabadiina wasiirka wasaaradda waxbarashada Talin Siroy Cabdullaahi Ibraahim Abane ayaa iftiimiyay wasaaradda waxbarashadu ay u kuurgeliso dhammaan dugsiyada kala duwan ee dalka isla markaasina la sugi doono shuruudihii kala duwanaa wasaaraddu soo saartay waxaanu wasiirku sheegay in kormeerka xiga talaabo rasmi ah laga qaadi doono cid ka soo fulin weyday wareegtooyinkaasi saddex qodob baa ka soo baxay warbixinta bulgaas ku guuriso kuwa aan weli la tagin sababta kormeerka u tagi waayey baa la weydiinay annaga isweydiinay carruurtoo loo kala tartamayaa looguma tartamaya aqoon iyo maxaan barnaa ubadkeenna iyo anaa kaa waxbarasho fiican anaa kaa macalimiin fiican anaa ardayda si fiican wax ugu dhiga laguma tartamayee waxaa lagu tartamayaa intaasoo arday baan haystaan xogtan waxaan u soo bandhignayn saxaafadana ugu soo bandhignay iyadoo xabadi ka go'naynay la sii daayay noqonaysa oo TV baa ka sii daynaa waxaan doonaynaa nin walba tirada lagu soo saaray ibna shahaadada bishaasi maanta waa shan 15-keedu waan soo celinaynaa kormeerka findings baan soo celinaynaa walaalayaal oo ninka loogu yimaaday isagoo haddana qabyo ah iskuulka waan xidhanaa la ogaado